شرماكي أحمد محمد جيل الدار قدومي هاي أدى شقالها دولدا وهي هرارة تقنين حبنا كاميدا بوركس رئيس لاي أدن أي وحاو كله واقعي إن صدن شقالها مقالة دلس عنا ودوقو فريسان دونان انتحان إذا مركانا لو كلا قيبين دونو وزارة دا هكلا دوان أدلكا وانا كان قدومي هاو شرحيا سيداي كو صوبحين شقوين كان قابك لو كلا حادين دونو يساوب تهيو دورتين إن انتحان كاسي كبلامو مقالة دلس عنا ودي حرون تقوبل كسول وكين يارني إن هالك كشاعنا دارين تاريخية وسومااليلاند wax weyn qaranimadeeda iyo qof iyo quruxdeeda ba kor u qaadaysa arin saameyn wanaagsan dhalinyarada iyo qulubtooda iyo dalkeenaba u yeelan doonta halkan saaka waxaan ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku banaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tagay ama qof shaqo labaad isku dhaxwaday oo ka soo qabanay 30 kaalimood oo ku jiray miisaaniyada 2017ka baan wasaaradda kala duwan ka soo ururinay waxa taariikh weyn noqon doonta صدّن كهك هالمود انتحان كوجو وح لجوج جري يا جبل كسول عاصمة دي سلاس عانود ما أنت أوفر يطبنا بيصير رسمي أوفر أنت قبل شدة سي في هذا سي وحن الصوح حلم دون تا تضبي يطبنا كبشة بشة أنت تضبي يطبنا كي استديو يطبنا كي يسق عليه يطبنا وح نقد دون تمالين كله فيد لبعتن كبشة أو صبت ذكو بيجن وح نقد دون تمالين تمتحان كالوفر يسنا يلا سعانود صدّن كهك هالمود صدّن كقف كسو جوليستا باو حيوي من دون هرجيسين كشقيان وسعر ذاك اللي دون الدلكة wasaaradaha loo tartamay ama imtixaanka loo galay waxa kamida wasaaradda madaxtooyada wasaaradda maaliyadda wasaaradda qorsheynta wasaaradda dowlista ee wasaaradda cadaalada maxkamadda sare iyo boosaha isgaarsiinta wasaaradaha kala duwan ee ministerska aba loo tartami doona 30 qof ee soo galna 30 ka wasaaradood ee wasaaradaha kala duwan be 30 kaalimood ka soo baxana ay u kala shaqo tagi doonaan ee baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ee ka soo qayb galay imtixaankaasi iyadoo jareeydada iyo website-da aynu ku baahin doono si guudmar waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadini reer Soomaaliland inay ka wada qalin jabiyaan jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin inay sitaan laba sawir oo passport size inuu haysto cadeymaha waxbarashada shahaadooyinkiisa ku soo qalin jabiyay inaan wax dambi ah hore qarankana una ka galin shaqo horena anshax marina looga saarin maanta waxaynu isugu yeernay inaynu bishaarada isku sheegno 30 ka kaalimood aynu xayisiino 30 ka kaalimood imicon shirka jareed wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhajiyo xafiiska barasaabka ee gobolka Laascaanood waxa xusid mudan kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyada 2017ka way noo dambeeyeen kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmi ah ugu tartami doonaa laakiin 30kani waa kaalimihii ku soo banaanaaday xaaladaha kala duwan ee hore u xusay ee abanaanka ku imaada ee ururis aanu ururinay bay ahaayeen kaalimaan hadda koor hore loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray laakiin maanta waxaan u soo ururinay inay muuqaal dawliyeen oo noqdaan maanta ma aha uun dad shaqo helaya laakiin qaranimadii Soomaaliland quruxdeedii bay qayb weyn noqon doontaa waxaan u bishaareynayaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee ciilka badan u qabay qalinkooga inay ku ciil baxaan maanta wixii ka dambeeyay hay'adda shaqaalu kolba kaanibi banaanatay waxay siiso bay waxay siin doonaan waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda nagala shaqeeyay inay aqbalaan nidaamka cadaaladda dalka inay ku shaqeeyaan saaka waxay jawaab u tahay cid walba ka warwarisay hay'adda shaqaalu siday u fulin doonta cadaaladda oo u yaqaanaan ama dadku u arkayeen wax adag in la fuliyay madaxweynaha jabhada Soomaaliland waan uga mahad celinaynaa inuu kulankii u dambeeyay wada qaadanay arrimahan kula soo qaadnay kamid ahayd aqbalkoogii iyo wada shaqayntoodii saaka waa inoo bishaara dhalinyarada reer Soomaaliland 30 ka kaalimood iyo Laascaanood imtixaankaasi uu ka dhaco ninkii isku huba qalinkiisa inuu ku soo baxayo ma aha macnaheedu Laascaanood inaan ku qaadanin inay reer Laascaanood oo kaliya yihiin wixii qalinkiisa isku huba waxay noo balanaa caasimadda gobolka Soole Laascaanood maalinta sabtida oo noqon doonta maalinta imtixaankaasi aw dhici doon sidaasi waxay noqon doontaa waday noo furanta gobol walba waxaan ugu bishaareynaa halkiisa lagu yimanaya noqon mayso meel kaliya imtixaanka in lagu qaaday gobol walba waxaan u bishaareynaa halkiisa inoogu yiman doona imtixaankana halkiisa gobolada sida ay maanta noogu furmeen bay noo furmi doonaa Laascaanood iyo furka ay noogu noqotay waa bishaaro waa barxad waa cadaalad iyo gugii cadaalada talaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee tan inta ay adda shaqaalaha dawladdu jirtay sidan oo kale loo soo bandhigo shaqaale cusub oo qaadanayso wasaaradaha kala duwan ee dalka isla markaana si cadaalada looga qaadi doono imtixaan laguna soo kala saari doono haddii ay suuragal noqoto in talaabooyinkan noqdaan kuwa is soo tara waxay si weyn kor ugu qaadi doonaan in da'yarta reer Soomaaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn uga cabanayay shaqo la'aanta ay ku soo dhiiradaan in waa ay wax bartaan imtixaanadana si cadaalada uga qayb galaan si ay ugu soo baxaan kaalmaha hore ee hay'adaha dawladda ee xilligan cid kasta hamuun u qabto inay marun ka qayb gasho وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا على ميجا سومالي كيبل مقالة درقيسة